xisaabiyaha guud ee ururka Gelebi iyo xubno kale oo ururkaasi ayaa shir jiraayay oo si wada jir ah u qabteen waxay madaxda gobolka Saaxil iyo hay'adaha amniga ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan dacwada ay u soo gudbiyeen oo la xiriirta madaxda ururka Gelebi iyo Gelebi oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq sameeyeen lacagaha tii oo ahayd shaqaalaha ururkaasi xisaabiyaha guud ee ururka Gelebi Cabdi Qaxwo arrimahaas sharaxayna waxa kamid ah hadaladiisi dhiganeynay oo maamulka dikaduna ka maqraataa oo dhiga lacagtaas ino ahayd lacagtaas oo maamulkiina ayse gudoomiyashi ay qancin waayeen oo xisaabti markaan u soo bandhignay ay diideen in shaqaale la xisaabiyo aan tabiida aniga soo diyaariyo waxay noqotay 1,433,500,000 lacagtaas ay laalaanka maamulka geelaha ay diideen inay u soo fariistaan ama ay de shaqaalaha xisaabiyaan aan anigu xisaabiya Gelebiyana shaqada baliga joojay raadeen maadaaba shaqaalaha xisaabtu biyamsay shaqada waanu ka joojinayna oo maal dhaweey taliya qaybtii fasaxay khamiistii muddo toddobaad aan joojiska ahaa ya dacwada shaqaaluhu waxay u gudbiyeen maamulka gobolka Bare Saabka laanta baarista waxaa kalena ogbaysis way talaabo ma la qaadan way hawshaas way socotaa marka saxiir baarka maamulka lagu qiimeeyo waa $500,000 maya arrinkaas waa ballan dee taayadii aanu dee wada lahayn ba dee iskuba haysanaba dee mid kalena dee meesha dee khilaaf weyn baa dee dhex yaalo markaas sidaa awgeed ayay lacagtu dee inaan dee isku qabsanaa awgeed bay dowladdu noogu xalintay xubno kale iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay ku waafaqsan yihiin xisaabtaasi uu soo bandhigay xisaabiyaha guud ee ururka Gelebi waxaa lahaa 300 Gelebi waxa weeye had iyo jeer maamulka Gelebi iyo Mijuu isma qancinayaan marka waxaaga ninka maamulka ay si talo wuxuu oranayaa hada hadli kartid cabru baa laga tii farbadan xadhig ma hadli kartid shaqo joog rag wax walba uu qabaa waxa la wadiisaynaa waxa weeye hanti aan lahayn oo dhigaalaha loo dhaxaysay oo maareeyayaasha dekedda intii aan mas-uuliyadda dekedda ay xogagaalka ahayd waa koo lagu jiray marka waxaan cid walba oo arrintan qusayso waxaan ku baaq ugu dirayaa inay arrintan wax ka qabtaan madaxda gobolka aad bay noogu tixgelisay si wanaagsan hawshaas way socotaa halkan waxaa ka socda maamulka iyagii mas-uuliyiinta naga ahaa shaqaalihii operation kicina bay geliyey arrinkaasna la iskuma ogeyn halkan waxaa ka socda inay leeyihiin BPO oo la dagaalamayna arrinka aad baan uga cadhoonay BPO dee waxa weeye waa dowladda Soomaaliland baa u garatay inay dekedda la wareegto cidna la dagaalamo si wanaagsan oo la shaqeynayna annaga lacagteeda naga maqan xisaabiyaha Gelebi si wanaagsan uu lacagta u xisaabiyay guddidi shaqaalahana amaamirtoodu u qaatay laakiin annaga xagga iyagii maamulka iyagii aad bay arrinkaa uga soo horjeedaan dadka xaqooda inay siiyaan aad bay u diideen hawshaasina si wacan bay noogu socotaa waxaanu ka hadlayna horta waa lacag mas-uuliyiinteedu noo haysay oo dhigaala oo aanu ka doonin oo ay nagu hagagtayna xisaabin weydii sidaa laa jigad baan ugu talagalay inaanu dee calanka hoos tagno arrinteeduna waxay ku jirtaa saldhigga markay noocaa tahay Gelebi xisaabiyihii guud saani buu ugu soo cadeeyey Gelee soomuu caddayn waraaq baan uu qoray alaanka uu la maqan yahay loomuu soo caddayn waanaanu sugaynaa Mubaarak Nirgistaar TV Berbera